magaca falastiin ama palestine wuxuu yimiday xilliyada nabi ibraahim agagaarkeeda oo ahayd 3000 sano iyo dhowr boqol dhalashadii nabi ciise ka hor iyaga israa'iiliinta dawlad ay leeyihiin oo la xasuusto waxa ugu horeeyay nabi daawud uu sameeyay anbiyaada ugu badan ee intaynu garanayno ilaahay uu soo saaray waa falastiin iyo agagaarkeeda uu axqaaf oo yamana yaa ugu soo konfureysa xagga shishana orfa ama orwa oo imika koonfurta turkiga ku taala iyo masar intaa intaa u dhaxaysan weeyey yay ambiyadu u badnaayeen ay ka soo baxeen juqraafi ahaan haddaynu iska soo yarkoobno falastiin waa dhul yar oo xeebta badda mediteraneanka ku dhararan u dhexeeya dhulka masar iyo suuriya loo yaqaano u dhexeeya meesha ugu soo koonfuraysa rafax baa la yidhahda masar bay xad la leedahay meesha ugu bareysana naaquura la yidhahda lubnaan bay xad la leedahay marka intaa u dhexeysa waa 300 kilomitr xaggan kale marka badda dheer siiga la yidhaahda laga eego oo urdun dhinaceeda dhinaca koonfureed ilaa iyo badda mediteraneanka meesha ay ugu ballaadhan tahay waa 150 kilomitr marka waa 72,000 oo kilomitr isku wareegaba dhulka gebigiisuba waxay yidhahdaan marka taariikhyahanada iyo dadkan maaragtay siyaasadda iyo ka hadla iyo arrimaha dhaqanka adduunka ka hadla falastiin waa mid ka mid a buqcadaha adduunka meelaha ugu khilaafka iyo ugu loolanka iyo ugu dagaalka badan waayo waxaa ku kulma saddex qaaradood saddexdaba way u dhowdahay qaaraddii eeshiya oo ay ku taallo tii afrika oo ay wax yar u jirto dee masar xuduudkeeda ay ku taallo qaaraddii yurub oo biyaha mediteraneankuna ay kala qaybiyaan waana dee wax badanba aanay u jirin sidoo kale dhaqamada meeshaas soo maray taariikhda inta la garanayo ee kala duduwan aadka u kala duduwan iyo diimaha ayaa iyaguna sidoo kale waxyaabaha sababa ka mid a xagga diimaha markaynu ka eegno ambiyada ugu badan ee intaynu garanayno ilaahay uu soo saaray waa falastiin iyo agagaarkeeda uun axqaaf oo yamana yaa ugu soo koonfureysa xagga shishana orfa ama orwa oo imika koonfurta turkiga ku taala iyo masar intaa u dhexaysan weeyey yay ambiyadu u badnaayeen ay ka soo baxeen manaa waa falastiin iyo agagaarkeeda uun marka taariikhaha waxay yidhaahdaan inta la xasuusan yahay shacabkii ugu horreeyey ee degay ee taariikhdiisa laayo 7,000 oo sano 7,500 oo sano ka hor dhalashadii nabi ciise kancaaniyiin baa la odhan jiray qoladaas magacyo dhowraa loo yaqaanaa taariikhda u taqaanaa kancaaniyiinta waxay taariikhyahanadu isku waafaqsayeen inay dad carab ahaayeen tabarina wuxuu kitaabkiisa taariikhda ummadaha iyo boqorada ku sheegayaa hal aayad inuu qur-aanku ku tilmaamay qoladaas markay nebi muuse ku lahaayeen reer bani israa'iil lan nadkula fiiha ina fiiha qowman jabaariin gali mayna qolo waaweyn baa ku jirta meesha marka jabaariintaas waxay ahaayeen buu leeyahay camaaliqa ama kancaaniyiin bay ahaayeen buu leeyahay 3,000 oo sano kadib baa nebi ibraahim yimiday isxaaqna wuu ugu dhashay halkaasay taariikhda reer bani israa'iiliyadu markaa ay ka bilaabantay dee waa awowgood weeye isxaaq yacquub yacquub baana bani israa'iil magaca israa'iil la odhan jiray halkaasay ka soo bilaabantaa dowlado badan baa soo maray magaca falastiin ama palestine wuxuu yimiday xilliyada nebi ibraahim agagaarkeeda oo ahayd 3,000 oo sano iyo dhowr boqol dhalashadii nebi ciise ka hor ayaa qabiile la yidhaahda kretikiya oo ka timiday galbeedka turkigu halku imi ku yaalla anatolia ama baddan ija la yidhaahda ee turkiga iyo griig isku khilaafsan yihiin qaybahaas ka soo guurtay yaa xeebta degtay qabiiladaasi markii ay dadkii meesha degganaa dhex gashay waa dhulkii ay degganayd ee xeebta ahaa waxaa loo bixiyey palestine ama falastiin baa loo bixiyey magacii baa marka dhulkii oo dhan u wada yeeshay dowlado badan baa soo maray oo ay kuwaas kancaaniyiintu ay ugu horreeyeen kretikiya iyo dadkii kancaaniyiinta kuwa ay wada sameeyeen iyaga israa'iiliyiinta dawlad ay leeyihiin oo la xasuusta waxa ugu horreysay tii nebi daawuud uu sameeyey oo ilaa 1,000 qiyaas ahaan meelahaas ama 700,000 ilaa 1,700
انت ودحايسا النبي عيسى دلشدي سكهر سماي سنتي تي لبا دولتي لبا دي سميينا وابا شان بقول بي كهوريسي وحو اي تاسين كهوريسي دلشدي نبي عيسى مركا لبدا الدولدود بطاريخان وحي كبر برين سيديتا سريع اغاقار كيدا مركا مريين سيدا او قيدو حجرتا رئيس الوزاري هرا اسرائيل ايهود باراك وجوغا ولي وحو قرمان دويد مقال دير وانتان دقال كانانو دعين كور مقال كا وحو عوانو قد دقاي لعنات دي سيديتا كسنا انو سودو هذا دكتور محمد في نوشي اغي شان يتضباطا سرين يكسو وريك تحيل دولو دولو سمي مركا لعنات دي سيديتا كسنا ايا انو سودو مقال كان دقاي وايا غا رئيس الوزاري هو بيهروها marka 80 sano labada dawladood hore ma dhaafin cabsi ay imka waxay qabaan in aan 80 ka sano agagaarkeeda dawladoodu aanay dhaafaynin waxyaabaha dhacayaana de daliil bay u yihiin arintaas wafiya publication casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida sad sahal efc balas xawaalad taj bangiga iya adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya in Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid Wafi app kala soo deg App Store ka Apple Store ka Wafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta